gudoomiyaha midowga musharaxiinta madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa shir jaraa'id ku sheegay inaysan weli ka tanaasulin midowgooda bannaanbixii ay horay ugu baaqeen, wuxuuna mar kale shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in la isugu yimaado taalada daljirka dahsoon degmada boondheer ee gobolka banaadir. gudoomiyaha waxa uu sheegay in bannaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, qof walbana uu xaq u leeyahay in uu si xor ah ku soo bandhigi karo aragtidiisa, waxaana uu ka digay in mar kale la hor istaago bannaanbaxaasi. haraadku waa xaq dastuuri oo dadka soomaaliyeed dhammaantood ay leeyihiin. mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabad ah, lama farageli karo. dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin, dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweynaa ka soo qabtay oo jeclaa inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed, in la isku dayo in la dilo. meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey, welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnay shalay, oo aheyd in uu suuro galo bannaanbax nabadeed oo dadka soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabbiraan oo ka dhici doona isla goobtii la carqaladeeyey darjirka dahsoon insha allahu tabaaraka watacaala maalinta jimca. bannaanbaxa midooda musharaxiinta ay mar kale ku baaqeen ayaa imaanaya xilli dhibaato ba'an uu ku hayo shacabka muqdisho cudurka dilaaga ah ee coronavirus. dadka qaar ayaa isweydiinaya sababta mudaaharaadyada ku soo koobay caasimada muqdisho oo ay isku biirsadeen caqabado kala duwan, isla markaana aysan uga dhici karin magaalooyinka kale ee dalka sida Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe iyo Jowhar. xilli maamulada Jubbaland iyo Puntland ay aad ula dhacsan yihiin ra'yi ahaan in la qabto dibadbaxyada muqdisho. si aan u taxliilino waxa muqdisho u gaar yeelay, xasaradaha aan dhammaadka lahayn aan dib ugu noqono burburkii kadib, sida uu sheegay taliyihii hore ee NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanboololshe sanadkii 1999 beelweynta hawiye ayaa casuumay xubna siyaasiin la rumaysan yahay in ay ka soo jeedaan Puntland. markii shirku uu dhammaadayna oo deegaanadoodii ay ku laabteen siyaasiinta Puntland, waxaa bilowday isku dhicii Cali Mahdi iyo Ceydiid ee dadka badan ku hoobteen. haddaan waxa weydiiyey dhegdheer oo ila fadhiyey warnin shir saan oo kale goor muu dhacay? 1991 dhacay oo ugu yiri goor muu dhacay waay? markii Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir iyo Hebel Hebel yimaadeen hawiyo midaysan saan oo kale usoo dhaweeyey, waxaa dhacaan iri Cali Ceydiid isku direen u yiri. siyaasiinta Puntland waxay si iskood ah isku saareen taajka ah in looga daydo siyaasadda Soomaaliya, iyagoo taas ka faa'iideysanaya waxay had iyo jeer carqaladeeyaan hoggaanka qabta filla Soomaaliya dib u raac intii ay ka soo martay dowladdii Shariif maamulkii Faroole. dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta jeer uu ku dhawaaqay Dr. Cabdiweli Gaas inay xiriirka u jartay Puntland dowladda federaalka Soomaaliya iyo middii ugu dambeysay oo ah hadaljeedintii madaxweyne Dani oo ay ka muuqato in Puntland ay lumisay doorkii ay ku jeheen jirtay siyaasadda Soomaaliya. taas ayaana loo arkaa in Dani uu la soo shirtagayo khudbada aan looga baran saaxada siyaasadda Soomaaliya. madaxweynaha Puntland oo kicinaya reer Muqdisho ayaa yidhi waxaa isoo wacay farmaajo isagoo ileh nimankii hawiye wax gidaarada ka soo dhacay miyaa aragtay maalintii dhoweyd? waa adigii lahaa 8 February wax baa dhacayee. hadalkaas oo dad badan u arkeen inuu ahaa kicin dadweyne iyo iska horkeenka dowladda iyo shacabka Muqdisho. 8-dii markii dhaafay oo maalin iyo labo iska maqanto shaqadii iska socoto kuy soo waay haye 8-dii maxaa dhacay waxaa u dhexe haye jideed waa u jeedaa inay waxba dhicina ama nimanka raggaa hurdaano markoo sidoodii ka caamayro gidaarada ka daata waxyaafka leh habeenkii markii waxa dhaceen shalay miyaan sada oo isoo waxay wuxuu dhihi waxay tiri u yiri nimankii hawey gidaarada ka soo laaa wax soo daata ma aragti u yiri waxay yiri ma arag
ciidamadan oo dabaabadka wadana ma ogeynay haddaba sababta mucaaradka uga doorbidayaan wada hadalka nabadeed xasaradaha iyo kicinta maxay tahay waxa taasi ka jawaabaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo ka hadlay wajiga dhabta ah ee mucaaradka marka ay loolanka ugu jireen kursiga taariikhdu marka ay ku beegnaad 17kii January 2009kii xilligaas oo loo doortay madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka qofka doo mucaarad yahay dadku waxa ugu naceb yahay ninka nabada sheega dadka waxa ugu naceb yahay ninka la yiraahdo la wada hadlo ninka yiraahdo ninkaas ugu naceb yahay annaga markaa mucaaradka wada hadalka doosa bilaaban Cabdullaahi Yuusuf asaga waxaan jecleen Cabdullaahi Nuur aan nacbayn maxay aan albaabada dhowr naga soo xiray wuxuu ku leeyahay aniga nabadaan rabaa qof walba waa la hadlaa dagaalka waa inaan joojinaa shabaabka waa la hadlaa maxkamadii waa la hadlaa isbaysiga waa la hadlaa marka waxaa sameysay mutaqaanid dhinaca kale midooda musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Puntland ayaa marka ay dadweynaha Muqdisho u jeedinayaan in ay ka hor yimaadaan nidaamka hadda jira oo ku halqabsada in madaxweyne Farmaajo laga fujilayo gobolka Gedo haddaba maxaa ka qusaya shacabka Muqdisho masiirka gobolka Gedo maadaama ay la daala dhacayaan aafada corona dhibaatada amni darro iyo culaysyada siyaasadeed oo saameynta ku reebay dhaqdhaqaaqyadoodii nololeed soo ma aheen xigmadii Soomaaliyeed tiisa daryeelato kala ku dara siyaasinta mucaaradku hadii ay doonayaan maslaxada gobolka Gedo iyo Jubbaland ma isku soo bixiyaan shacabka Jubbaland oo ay quseeso kana dhigan mudaharaadkooda deegaanada maamulkaas halkii ay ku orkacsan lahaayeen reer Muqdisho Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo kaali weyn ka soo qaatay halgankii Muqdisho looga xoreeyay hoggaamiye kooxadyadii dagaalkii ka dhanka ahaa ciidanka Itoobiya ilaa uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya waxa dad badan wali rajo ay ka qabeen in uu fursad kale heesto oo dalka uu ku hoggaamin karo waxaa loo arkay inuu yahay siyaasi u tura dalka iyo dadkiisa marka loo eego siyaasiinta qaar ee mabda' ahaan hadda ay ka midaysan yihiin mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeeda maadaama aan looga baran inuu carqaladeeyo madaxweynayaashii xilka uga dambeeyay sidaas daraaddeed ma habboon tahay in hadda uu hormuud u noqdo dibadbaxyo laba arrimoodba halistood wata oo kale ah inuu yahay mid kicin kara xiisad colaadeed oo dhiig kale uu ku daato iyo halista cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ee faraha ba'an ku haya shacabka Muqdisho shacabka Muqdisho dhankooda sidee ayay uga falcelin doonaan hardanka wajiyada badan ee lagu gaar yeelay xandaabkooda